فيري وحاسك سوق هذا عديق وقرا عدي أو قدي أو عشية أو جوري جاك كجرا يقف مسلم ولا الكاء أو بيدح يا الحالة ونق صح ونعشين ساكن ونقرا عن ربنا كدا أيو جوري سين أو دمي إمي أو عن تكهايو وحي أو أقبل هاي أو هالكاس أو سوق عي عجر تعبسية إن dad gaaraya hal milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwa ay daadadkaasi mafatahadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan dhimashada ilaa haatan inta loo geeyo 30 halkan oo ah xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxa shir jiraad ku qabtay si wada jir ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya gudoomiyaha hay'adda maareynta musiiboyinka iyo sidoo kale xubnaha majmaca culimada Soomaaliyeed kuwaas oo si wada jir ah fariin baaqa ugu diray shacabka Soomaaliyeed in ay si wada jir ah uga qayb qaataan u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku wajahaya gobolada dalka kuwaasi oo saameyn ballaaran ay ku yeesheen daadadkii ka dhashay roobka ka daay gudaha dalka iyo fatahadaha ay sameeyeen wabiyada dalka ugu horeen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aways ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay daadadka iyo sidoo kale fatahada waxana uu sheegay in ilaa ku dhawaad 30 qof ay ku dhinteen kuwaas oo isugu jira haween caruur iyo dad da ah waxana uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameeyay dadkaasi ku dhawaad 500,000 ama ba nus milyan qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tagay kadib markii daadadkii ay aad u waxyeeleeyeen waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwa ay daadadkaasi mafatahadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan dhimashada ilaa haatan inta loo geeyo 30 waa inta ay markaasi dowladda ay xaqiijin karto way dhici kartaa khasaare intaas inuu ka badan yahay waxaa jira kaabayaal badan oo burburay meesha ugu badan ee dhibaatada ka dhacdayna waa gobolka Gedo marka maanta waxaan halkan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto si dadkaasi dhibaataysan wax lagu qabto kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa innaga oo markaasi ka bilaabayna in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed kadibna markaasi haddii ay noqoto beesha caalamka iyo hay'adaha kale ee samafalka iyaguna ay garab ka geystaan laakiin hawshan waa hawl u taalla Soomaaliya u baahan in marka hore annaga aan iska bilaawno in aan wax u qabano dadkeena dhibaataysan dhinaca kale gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa isna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay si degdeg ah uga qayb qaataan gurmadka wadajirka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay u fidinayaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku heysata gobolada dalka Raxiim mudane wasiirka warfaafinta iyo culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashiir iyo Sheikh Somo aad iyo aad u mahadsan tihiin runtii inaad maanta aan halkan u joogno xaaladan degdeg ah dabcan xaaladda jirtaahay waa wasiirka sheegay ilaahay hanoo sakhiro idinkuna waxaad arkaysaan oo liinadii xoog u bilaabatay magaalada Muqdisho xataa dhibka ku heysta waa aragteen oo runtii culayskeedu inaan intaas kasii bata loo malaynayo dabcan waxaan haysto ilaahay hanoo fudey laakiin waa howl aad u weyn waxaan rabnaa insha Allahu Taala ummadda Soomaaliyeed ay aad isugu gargaarto mid waa dareemi kartiin dadka hal nus milyanka ka badan ee banaanka daadsan iyo kuwa biyaha ku dhex jiro iyo kuwa ay wax allaale waxay haysteen ay mataqaanaa ay ka baaba'een marka waxaan dabcan rabaa inaan culimada Soomaaliyeed kusoo dhaweeyo in ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmato in mataqaan akoonada iyo la sameeyey dadka Soomaaliyeed ay kusoo gurmadaan in runtii annagu aan wax isku tarno intaan cid kale wax u qeylaysaa ma lahayna waxayna inaan isku ceshano waan karnaa waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa dad Soomaaliyeed oo waxaan arkay soo keenay raashin keenay dad Soomaaliyeed dhar keenay dad Soomaaliyeed oo xoolo nool keenay intaba waa haynaa ilaa hadda waxaan ka rajaynayaa ummada Soomaaliyeed meel ka soo joogtay inay soo gurmato aad iyo aad u mahadsantiin ugu dambeyn madaxda majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa si lamid ah baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in ay ka qayb qaataan gurmadka dadka Soomaaliyeed fiiri waxa iska soo qaada adigoo quraacday oo qadi oo casheeyay oo gurigaaga ku jira qof muslim ee walaalka ah oo biyadhexyaal xalan uu noqdo sax uu na cashin saakan uu quraacan rabna ku daayo gurigiisina oo dumay ilmihi oo gacanta ka hayo wixii oo agab lahayn oo halkaas uga soo kacay waxa kaloo biyaha masiirada la socda xayawaanaadkii dhulka hoos ku jiray masaski ayaa soo baxay xoolo badan ay qaniineen dad badan ay qaniineen meel ay ku hoydaan maal ay biyaha ka cararayaan dadkii la cararayaan marka waxaan leenahay dadka
marka ugu horeysa aan ilaahay ka cabsano marka ilaahay aan barino ilaahay ku tago gacanta u taaganayna waxa leena ilaahayow masiibadan bedelkeeda khair noogu bedel nagana koriyal madarkana allahumma sa sheekh oo wiil nabiga uu dhaali saadu salaam allahumma hawalina wala aleena aleena ilaahay riidahayna ku dhig marka maxay xulina waa dhamaadeen dadkina waa laagsamay maalintii nabiga cali saadu salaam soo maamul rubku socda loo yimiday oo gacmaha kor u taago wiil allahumma hawalina wala aleena aan taaganahay ilaahayow rabbiyow halkaas intii dhimatan u naxariiso أنتوا حبيشنا هنتي بدل الخير رأسي. أغلب شعب الصوماليات ما أرتع. جذها هجوجو. ما دي بدي هجوجو. جاريد الصومالي دي بدها شرة. مراكز تحول مضى. ما أرتع. مساجدة. هرو باقي لنا إني برمضان. وضفت أي ما أرتع. سو برمضان سلوية قاني. أسكاشنو إن شاء الله تعالى. أنا ما أرتع. أسكاشنو. لا سبحانه وتعالى نكرمين يا. سو برمضان أنا صور أقصد إن شاء الله تعالى. أكون هذا الذي شيء أنا كقرن. تبين لا قلاش إن يا إن شاء الله تعالى لا تعملوا دونا عبد القادر محمد CBA حرونت هي أدى مريت مصيبة إنك ما قدام دشوا كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.